idris waxaan jecelahay inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo shirka iyo xaaladda waqooyiga soomaaliya iyadoo ururkiinu ka mid yahay ururada waqooyiga soomaaliya bal waxaad nooga warantaa horta sidee buu idinku muuqdaa shirkani shirkani maxamed waxa weeyii shir muhiim ah waxa weeyii oo la oran karaa shirkii ugu dambeeyay ama fursadii ugu dambeysay ee dadka soomaaliyeed ay heli karaan ay wixii ka dhaxeeya ee dhibaato ama wixii daana ay soo kala gaadhay ay ku dhameyn karaan oo markaasi ay ku bilaabi karaan baal cusub oo taariikhda Soomaalida markaa hor u noqda waxa weey shir la doonayo in lagu soo gabagabeeyo wixii dhibaatooyin ee dhaxmaray qabaailka Soomaalida ama kooxaha Soomaalida oo markaa la iloobo wixii dhacay si loo bilaabo wada cusub iyo ummad cusub oo dib isugu timaada maanta waxaynu ognahay ummada Soomaalidu ma jirto magac ahaan way jirtaa waxa la Soomaali laakiin qaran ahaan ma jirto dal ahaan ma jiro dowlad ahaan ma jiro wala kala baabay waxa dhacay in ummadii maanta ay u baahan tahay oo ay naga sugeyso in dadkaasi Soomaalida loo taliyo oo loo qorsheeyo sidii ay mar dambe noloshoodii iyo dadnimadoodii u soo ceshan lahaayeen idris ururkiina SDA waxa uu ka tirsan yahay ururada waqooyiga Soomaaliya sideebo hadaba ururkiina u arkaa xaaladda waqooyiga Soomaaliya iyo wax ka qabashadeed ururka SDA wuxuu ka mid yahay ururada Soomaaliyeed ee maanta ama xagga siyaasadda kala soo halgamay ama xagga hubkaba kala soo halgamay kaliyataliskii hore ee xukuumadii Maxamed Siyaad Barre marka qaybaha aan gaar ahaan ururka SDA wuxuu masilaa dadka degan waqooyiga qayb ka mid ah wuxuu ka mid yahay ururada masilaa dadka waqooyiga degan laakiin ururkaygu wuxuu rumaysan yahay Soomaaliya inay tahay mid kaliya Soomaaliya ma aha gobol waqooyi gobol koonfureed gobol bari ama gobol dhexe waana maanta u duqniibo ninka taariikhda Soomaalida wax ka yaqaana oo sidii ummada Soomaalida loo kala qaybiyay yaqaana boqolkiisa loo soo dhaafray oo maanta ku taama inuu isagu galo halkii gumaysigu uu ku jiray oo uu damco inuu kala qoqobo dadkaasi Soomaaliyeed ee isku degmada ah isku dadka isku diinta ah isku walaalaha ah marka annagu waxaanu qabnaa ma dhici karto koox ha noqoto koonfureed ama ha noqoto waqooyi meel ha noqoto oo iyagu isbida inay marku taagleyn dadka kale ee dhulka la degan inay ku dirqiyaan waxa ay doonayaan kolka idinku nidaamkeed ku tala gashan waxa doonaysiin degmo waliba in ay nidaam gaar ah yeelato taariikhda dalkeenu soo maray maxamedow waxaa maanta jirta isku duubnaantii inay baabaaday midnimadii inay baabaaday dadkii inay kala shakisan yihiin marka nidaam dimuqraadiya ayuu baa dadka kala saari karaa soomaalidu waa qabaa'il qabaa'ilkuna waad garanaysaa waxa weeyaan heer siyaasadeed ama heer dhaqan oo aada u dambeeya marka dadku inta wacyigoogu uu sidaas yahay waxa loo baahan yahay in dadkaasi kalsooni la siiyo reer walba ama gobol walba waxa loo baahan yahay dadkoodu inay ka taliyaan aayahooda iyo xukunkooda iyaga oo ku jira haydaanka ama xerada Soomaali weyn macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waa in laga aasaasaa dowlad dhexe dowladaasi dhexena waa inay ogolaataa gobol waliba inuu noqdo gobol madax banaan oo xukuumadda hoose haday noqoto xagga cashuuraha haday noqoto xagga waxbarashada xagga baabishariga in dadka gobolkaasi degari ay markaasi noqdaan dadka gacantooda ku haysta mana ogolaanayno dad kale oo ka yimid gobollo kale sidii xukuumadii Siyaad Barre inay dadka cashuur ka waruuriyaan inay yiraahaan annaga halka ka talina inay yiraahaan annaga halka ku dhaqan oo joogi karna ma dhici karto taasi ogolaan mayno ummada Soomaaliduna ogolaan mayso shirkanina markaasi wuxuu cadeeyay inaanay jirin dad Soomaalida ka mid ah oo iyagu meel dhigta tala gooniya ama xukun gooniya marka shirka maanta socda waxaa soo dhanaa waa gorfeeyay waa gorfeyn doonaa taasina waxay dhacaysaa wada tashi gobolka waqooyi dadka ku nool iyagoo ka tashan marka hore dadkii masiina iyagoo aan ka wada hadlin oo aan ka tashan kaba hadli karo arrimaha Soomaaliya guud ahaan inaynu mid wada noqono haddii SNMD ay doonayaan in wada tashi u yimaado waxba kama qabnaa anagu waa la wada hadli karaa waa laga arrisan karaa in umuuraha gobolkaasi dadkeenu ay degan yihiin dabeytana waxaanu kaga hadli karaa wixii markaa bal haddii ay jiraan waxyaabo dadku tabanayaan sidii loo dhexdhigi lahaa ummada Soomaalida laakiin qof isagu yiraahaa aniga kaliday dadka waqooyi la yiraahdo masila taasi waa duqnimo. Waad mahadsantahay Idris.